madaxa gobolka minnesota ayaa isku khilaafay xirnaanshaha goobaha cibaadada sida masaajidada iyo sidoo kale dugsiyada qur-aanka. Qaar ka mid ah masaajidada waaweyn ee gobolkaasi minnesota ayaa xiran, halka qaar kalena ay furan yihiin. sida uu faahfaahinta warkan noogu eegay wariyahayaga sakiiriye aadan. dalka maraykanka gobolka ay ugu badan yihiin ee soomaalida ay ku nool yihiin ee minnesota ayaa maalmaha dambe waxaa soo gaaray cudurka halista ah ee coronavirus. cudurkani waxa u sababay in la xiro meelo badan oo bulshadu ku kulmi jireen sida goobaha cibaadada. haddaba taasi waxa ay dhalisay in culimmada isku khilaafaan xiritaanka masaajidyada gobolka minnesota. haddaba qaar ka mid a masaajidyada waaweyn ee soomaalidu maamulaan ayaa ku dhawaaqay inay xireen ilaa amar dambe, halka qaar kale oo culimmo waaweyn oo maamula masaajidyada qaarkood ayaa ka soo horjeestay xiritaanka masaajidyada. haddaba imaamka masjid khaalid bin waliid salaad aadan mar uu la hadlay t v ga rtn t v ayaa u sheegay in xiritaanka masaajidu aysan ahayn xilligana mid habboon, wuxuuna sheegay in masaajidu la furo waa halkii loo soo cararayay, ma aha halkii laga cararayay. dadkii dhan sii saameynaya, sii wada gaaraya, tuulaba tuulo, gobolba gobol, ilaahay subxaana wa tacaala caradiisa waaye. waa in la yihahda allahay oo caradaada waxa weeye naga fogay, allahay oo caradaha noo caroonin. maarkaysa in qur-aanka la akhriyo loo soo caro ilaahay subxaana wa tacaala. fafiruu ila allah, masaajidada in laga ordo oo la owdo oo la wada xiro arrintaa iyada ah laa yajuus. marka dowlad ama amar uu ka soo baxama go-aan meesha u dambaysa oo la xiro markaa iyadaa inay noqoto masaajidada la doonaya. iskuulladii oo furan publici, dhaykeeradii, meelihii la isku wada imaanayay masaajida in lasii owdo arrintaa iyadaan marna ku talin maayo. tan kale masaajidada inta furan ha lagu wada tukado, qofka hadduusan awoodin ama gaariya uusan haysan gurigiisa ku tukan, laakiin kullamaa aada awoodid khayrka iyo masaajidada sii camira adigu, noqo qof caamir ah masaajidda rabbi subxaana wa tacala. dadka ku tukada masaajidada ayaa waxay sheegeen in ay u baahan yihiin in masaajidda la furo. qaarkoodna waxay yidhaahdeen waxaan u baahannahay xilli kasta in masaajidka naloo furo si aan ugu cibaadaysano. ilahay wuxuu ku leeyahay fafiruu ila allah, ilahay u carara. waxaanu ku dadaalaynaa insha allahu tacala inaan ilahay u cararo, laakiin ilahay kama cararayno. masaajidda la xidhana waxaan leeyahay insha allahu tacala jazaakum allahu khayr. dowladdu hadday amar idinku bixin oo idin dhihin masaajidda xidha, masaajidda ha la furo, ha lagu cibaadaysto, ilahay ha lagu baryo. meeshaynu ilahay ku baryi lahayn weeye. cararka masaajidka laga cararahayo mid yacani xaqa ma ahan. ha lagu soo cararo, ha la furo, ha la qunuudo, ha la tukado, ilaaha laga boqo. assalaamu calaykum. anugu kolley si saxa uma arko, haddii dowladdu aanay amar soo rogin in masaajidada la xiro, in masaajidada la xiro ma ah. haddii dowladdu ay soo rogtay amar ah in masaajidada la xiro, taasi waa arrin gaar ah. laakiin haddii dowladdu aanay amar soo rogin masaajidada in la xiro oo kaniisadihii furan yihiin, masaajidadana waa in la fura. masaajidadu haddii kaniisadihii furan yihiin, masaajidada waa in la loo fura. annaga masaajidada la xidhay khalad baan u aragnaa, sababta waxa weeyaan ana hadda kambani baan ka shaqeeyaa, kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan qofa maanta la soo shaqeeyey, kumanidu dhan way furan yihiin, dhekeradaa furan, maxaa masaajidada loo xidhay? anugu khalad baan u arkaa masaajidda hana loo furo. culimmada soomaaliyeed waxaan leeyahay masaajidda la xidhay annagu khalad baan u aragnaa, haddii aan nahay dadka muslimiinta khalad baan u aragnaa, ha la furo haddii amarka u dambeeyey uu yahay oo dowlad culays ay saartay. u arkaa masaajidada la xidhay khalad baan u arkaa, waay ilaahay wuxuu yidhi fafiruu ila allah bi markuu dhib ku dhaco. marka waanal masaajida lilaahi falaa tadcu maca allahi axada, aayadda xaggee laga maraya? markaan waxaan qabaa in masaajidada lagu soo cararo oo qunudka la badiyo oo ilaahay loo soo cararo, waayo meel kastood aado kula nusun daqatalmu muslimiinta masaajidada hadda timaado, ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda allah sugo, ilaahay subxaana wa tacaala kama dhigo kuwa masaajidada ka cararo, kuwa masaajidada ama ka cararay amaba sabab u noqday in la xiro amaba ayagaba toos u xirayna, waxaan leeyahay ilaahay ha garansiiyo hadalka ilaahay subxaana wa tacaala, ilaahay ha garansiiyo hadalka ay maalin walbaba akhrinayaan ee kalaamka ilaahay subxaana wa tacaala ah, fafiruu ila allahi, ilaahay subxaana wa tacaala ha fahamsiiyo. ilaahay subxaana wa tacaala markastoo ay dhibaato timaado wuxuu leeyahay maarta xaggeeda meeshii la ordo lahaa waakan waa la xiro waaye, yani anaga hadeena iska xiro haynaya, ha la furo masaajidahana loo furo, yani masaajidaha waa u baahan nahay, ilaahay ha laga cadin. meelaha mawlucul kheyraadka sida masaajidada iyo dugsiyada iyo intii laga carin lahaa oo la xiri lahay oo xaafadaha iyo guryaha loo carin lahay, waxaan leenahay meelaha khayr qab haddaad ku dhimatane ahlu kheyraadka ha lagu soo noqdo, ilaahayna ha lagu baryo. jin ma xirin masaajidyadii, dadka naga xiray masaajiyada ha noo furaano ilaa ay dowladdu amar intay ka keento ay tiraahdo waa lama geli karo. dowladda ama marteeda waa qaadanaynaa, balse laakiin yay naga xirin shacabku
مساجد وإلهي لو اتكافي لها وإلهي لو قبري لها إن إلهي عذرك أدونك وإنك قادو إنا معناها أن أنك دهنو وحرينا ووحل أقف ماذا صابتو أه كامدي ووينا والمار سامس كلاب أفريوير تارجد يدا كل ولقى أدينك توالب دوبين يأي سيد المساجد الله يمادو كران الله تقع أيها لفتو داتكو أسدين عمر آيان كربيه سكوحوك آيان بلقان صابتو أه وده ده علماء الدين كمقالة عن جوكتوح عن قعد سنين نائنة مساجد أمد أفران سيئي وحاوي الاسجرو دعايستا إلهي آمنا عبسدنا ما فينا عبسد وحاوات تدد كدل سوي وركا كل يطلع إلهي ما صارنا وموقت هدي لمشددنيو نلوشددن إلهي قعنتي كجرتا إلاف كعلماء قبل كمني صوت أيا وحاوي هاي مد آلا بجرا maaha markii ugu horeysay culimadu isku khilaafaan arimaha bulshada Soomaaliyeed culimada gobolka Minnesota ayaa waxa isku khilaafeen xaritaan Zakaria Aadan RTN TV